بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه وبعد فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته ugu horeyn ciddii soo qabanqaabisay iyo dadweynahan xaadirayba waa u mahad celinayaa kadibna kelmaddeenu waxay ku saabsanaan doontaa in sha allahu tacaala bayna atasbiixi waalrida xidhiidhka ka dhexeeya in la tasbiixsado tasbiixu subxaana allah waa ilaahayoo waxaan u cuntamin ama u qalmin laga dheereeyo waa tansiih labada erayo subxaana allah walxamdu lilah alxamdu lilaahina waa ilaahayoo wuxuu ku sifoobe kamaal iyo wanaaga lagu ammaano subxaana allahina waa ilaahay waxaan u cuntamin ama u qalmin oo laga nasaha mase laga dheereeyo dunida aynu ku nool lahay ilaahay wuxuu inoo tilmaamay in laynoo keenay in layna itixaamo kulu nafsin daa'iqat اlmowt wanabluukum bالshari wاlkhayri fitna wailayna turjacuun dadka qof waliba geerida waa dhadhaminayaa baa ilahay yihi subxaana wa tacaala inta geerida ka horeysana nabluukum bالshari wاlkhayr sharka iyo khayrka labadaba waynu ku itixaamaynaa baa ilahay leeyahy subxaana wa tacaala haddaad nimco heshana waa imtixaan hadday dhibi ku soo gaadhana waa imtixaan labaduba waa imtixaan mid waa imtixaano waxaa la eegayaa inaad kibirtoo qooqdid ama inaad tawaaducdid oo ilaahay u mahadnaqdid oo shukri la timaadid waa markaad wax hesho nabad iyo caafimaad ka dharagtid xoole heshid cagsigeeduna waa imtixaano waxaa la eegayaa inaad sabirtid adkaysatid ilaahay subxaana wa tacaala qada'uhu wa qadaruh inaad raalli ka noqon kartid qur-aankana ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga warramayaa ambiyo tiro badan oo labadaba lagu itixaamay iyo dad saalixiina dad xoolo iyo madaxnimo lagu itixaamay sida nebi sulaymaan nebi daawuud dulqarnayn taaluut waa madax muslima oo soo martay caalamulislaami ama dunidii muslimkaee soo jirtay dunidana ka teliyey meelo badan oo ka mid ah oo la itixaamay nimcana lagu itixaamay kuwo kale oo dhib lagu itixaamayna ilaahay uu ka warramaya qur-aanka qaar la dilay fariiqan taqtuluun qaar la xabsiyey nebi yuusuf qaar xanuun lagu itixaamay nebi ayuub basharka waxa dhib soo martoo dhan iyo waxaa barwaaqo maraba ilaahay ambiyu tusaale uga dhigay haddaba dhibaatooyinka wakhtigay jiraan dadku in badan wuu warwaraa cidhiidhina wuu dareemaa maanta dunidaynu ku nool lahay dacal walba muslim baa la dilayaa waxa raadiyo iyo t v ka warramaya waa muslim qaxaya iyo muslim la dilayo cidda dareen islaamiyay ku jirtaa markaa ama ka damqanaya dadka muslimiinta ayay dhibta gaadhaysaa waa warwaraya waxaynu ka warramaynaa markaasi warwarkaa dawadiisa nabiyullaahi moxamed calayhi salaatu wassalaam wuxuu ka soo baxay magaalada u dhashay ee maka ah dabeetana dadkiisii baa ka hor yimi dagaal kale hor yimi dhibaatayn kale kala hor yimi aflagaadayn iyo ceebayn kale hor yimi isagoo rasuul ilaahay soo diraya oo leh ilaahay keligii caabuda ayay kala hor yimaadeen inay idhahdaan beenaalaad tahay saaxir baad tahay kadaab baad tahay waxaa qur-aanku uu ka warramayo oo dhan qofka bini aadamka ee dad sama u sheegaya wanaag u wada ee haddana dadkii wanaagga uu sheegaya ay ku leeyihiin beenaalaad tahay ama kadaab baad tahay ama saaxir baad tahay ama waad waalantay yaa ayuha aladii waxay tilmaamayaan warkan kitaabka lagu soo dejiyeyow innaka la majnuunun bay leeyihin waabaad waalan tahay waxbaa kuu dhiman cidhiidhi buu nebigu ka dareemay markaasi calayhi salaatu wassalaam saxaabadiisaa hortiisa lagu toorjargaraynayo o lagu leynayo aan waxba u tari karaynin waxaa hortiisa ku dhimanayay magaaladu joogay qoysas dhan oo la toorjargareeyo sida reer aalu yaasir oo kale wiil baa ka badbaaday
camaar ibnu yaasir baa ka badbaaday odaygii islaantii wixiiba torjarkaa lagu laayay qaar kale waa la cadaabayay sidii muaadinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam bilaal alxabashi oo kale dhagxaninta la saaro allah allah u lahaa waxaasoo dhib oo soo maraysay haddana waxaa ka sii dhib badan marka dadka qofka kuugu xiga uu noqdo ka kuugu adag nebi maxamed adeerkii ruma markuu quraysh ka qustu dadka kale is yidhi la hadal carabtaas xajka timaado ama maka timaado ama meelaha timaado la hadal adeerkii baa daba socdoo le kan ana adeeru waa beenaale waxba ka dhegaysanina waa nin waalan waa abulahab waa adeerkii ay aabihii walaalayiin oo le waa wiilkayagii waana idinka og maxaad odhan lahayd haddii nin uu kuu yimaado adeerkiina daba socdo oo uu adeerkii ku leeyahay wuxuu sheegaya waxba kama jiraan ilaahay baa subxaanahu wa tacaala markaa wuxuu u soo dejiyey qur'aan ka warramaya laabtiisu siday u caafimaadi lahayd diiqan iyo cidhiidhiga tan iyo dhibtan qofka muslimka ha haysta si uga bixi kari lahaa waa dawaaun yustashfa waa dawo lagu caafimaado ama tiryaaq sunta lagaga bogsado ilaahay wuxuu leeyahay fi suurati alxijr walaqad naclamu anaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun walaqad naclam waa ognahay baa ilaahay leeyahy annaka yadiiqu sadruk laabtu inay ku cidhiidhtoomayso waxay ku hadlayaan daraaddeed adoo ilaahay rasuulkiisiiya basharkaba ilaahay kaa doortay afdal ah wixii bini aadamba aadam dhalay ugu fadli badan in haddana lagu caayo oo lagu tilmaamo waad waalan tahay ama waxba kuu dhiman ama waa saaxir ama waa kadaab ilaahay wuxuu leeyahy waa ognahay in laabta ku cidhiidhiyoomayso oo waxay ku hadlayaan laabtaada cidhiidhi aad ka dareemi doonto ee maxaa dawo kuu ah fasabbix bixamdi rabbik wa kun min asaajidiin baa ilaahay yidhi ilaahay u tasbiixso adigoo ku dheehaya amase ku maraya mahadnaqiisa iyo xamdigiisa kalimataan subxaana allah wa bixamdihi adigoo leh samee baa ilaahay yidhi oo wa kun min asaajidiin kuwa sujuudayana ka mid noqo labadan shay ee ilaahay uu tilmaamaya waxa weeyaan waa labada laabta caafimaadiye wax kasta oo cidhiidhiyo bini aadamka soo mara uu kaga bogsado haddii uu maxay dhadhan ay u samaynayaan hadduu yahay dadka salaada dhadhamiya tasbiixda dhadhaminaya qur-aan badan baa ilaahay soo dejiyo nebiga cidhiidhiga haysta uu ku tilmaamayo qad naclamu inahu layaxzunuka aladii yaquuluun falacalaka taarikun bacda ma yuuxaa ilayka wadaa'iqun bihi sadruka an yaquuluu lowlaa unzila calayhi kanz aw jaءa macahu malak falacalaka baakhicun nafsaka calى aahaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa lacalaka baakhicun nafsaka an laa yakunuu mu'miniin kula hadihi alaayaat ilaahay waxa kaga warramaya wuxuu kaga warramaya cidhiidhiga nebiga haystay calayhi salaatu wasalaam cidhiidhiga nebiga haystay iyo ceebtan siduu u necba iyo muslimkan la dhibayo iyo waxa lagu hadlayo iyo waxa dood laga dhiganayo muu lacag haysto iyo maa malaa'iga soo raacda iyo dadkaa rumayn waayey ilaahay wuxuu uga dhigay markaas amar lagu siiyey tasbiixso adigoo ku dheehaya xamdiga alle oo sujuud kaas baa tiryaaq u ah ama caafimaad u ah laabtaada iyo waxay ku hadlayaan oo dhabkaasaad kaga bogsanaysaa walidalik baa nebigu calayhi الsalaatu wasalaam marka arrini qabsato idaa xasabahu amrun badara ila الsalaa marka dhibi ku dhacdo waxa uu degdegi jiray nebigu calayhi الsalaatu wasalaam xagga salaada waxaana ilaahay qur-aanka ku tilmaamaya mas'aladaasiyo aada loogu boorinayo qur-aanka dhul badan kaga soo aroortay fasbir calaa maa yaquuluun wasabbix bixamdi rabbik qabla طuluuci الshamsi waqabla اlguruub wamin alleyli fasabbixu waadbaara sujuud fii suurati qaaf ilahay wuxuu leeyahy sabir waxay ku hadlayaan oo ilaahay u tasbiixso adigoo ku dheehaya ilaahay mahadnaqiisa waagu intaanu beryin ama cadceedi soo bixin iyo inta aanay cadceedi dhicin iyo inta gabalku dhace habeena iyo wa adbaari sujuud
salaadaha dabadood tasbiixda badi baa ilaahay leeyahy fasbir ina wacd allahi xaq واstغfir لذنبك وصبح بxمd ربka بالعشhiي والإبكار في sورة غافر وفي طور واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا وصبح بحمد ربك حين تقوم ومن الليل فسبحه وإدبار النجوم وفي سورة الإنسان فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا صور كاكلا قدسانا إن صوت المامنين دمانتود إلهي نبي محمد وحو فريا إنو صبره marka labaadna waxaa la farayaa inuu gargaarsado salaad iyo tasbiix salaad iyo tasbiix inuu gargaarsado taa macnaheedu waxa weeyaan cidhidhi kasta uu qofka bini aadamkii galo hadduu tasbiixda badiyo wuu ka caafimaadaya hadduu tasbiixda badiyo laabtiisu way caafimaadaysaa waana dawadii la siiyey nebi moxamed calayhi salaatu wasalaam ee loo tilmaamay inay tahay waxa uu ku caafimaadayo bale waa dawada kurbo oo dhan lagaga baxo balaayadu markay kugu habsato ilaahay qur-aanka wuxuu tilmaamaya wadannuuni id dahaba muqaadiba fadana an lan naqdira calayhi fanaadaa fi ظulumaati an laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min الظaalimiin nebiyullaahi yuunus baa ilaahay qur-aanka kaga warramaya oo markuu tolkii ka cadhooday ay waxba ka maqli waayeen intuu cadhooday ka tegey isagoo moodaya inaan loo qabsanaynin ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala waanu qabanay dabeetana waa kii doonta fuulay saynu wada naqaano doontii dabeetana laga tuuray ama ka dhacay dabeetana baddu liqday badda gudaheedii haddana nimiri sii liqay qof badi liqday awal bay badi ahayd ilaan geed la cuskadaana meelaad waxaad ku badbaadaa jirin iyadoo baddu ku liqday haddana hadduu nimiri afka ku geliyo calool nimiri buu galay markaasuu dhawaaqay baa ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min الظaalimiin fanaadaa fi ظulumaati antani waa mufasiradii waxa uu ku dhawaaqay waa maxay laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min الظaalimiin ilaahay waad unba xaq lagugu caabudaa subxaanak xumaka hufnaantaade nasahnidaada iyo weynidaade inii kuntu min الظaalimiin waxaanaan ku jiraa ma aha ilaahu dulmi aadi dulmidaye waa aniga dulmigaygii buu leeyahy qofka mu'minkee dhabtahi wuxuu rumaysanyey ilaahay inuu yahay maxay laysa bidallaamin lilcabiid wax allaaliyo waxaad idinku jiraa inuu yahay fabima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir wax allaaliyo waxaa mashaakil ku qabsadaa waxaad geysatay in wax ka midoo lagu horumariyey inay tay weliba in badanna inuu rabbi kaa dhaafay wayacfu can kaiir dadka badhna waa loo ururiyaa waxaasoo dhan oo naarta lagaga wada jaraa dadka badhna adduunka lagaga sii jaraa nebiyullaahi yuunus wuxuu ku dhawaaqayaa markaa meeshaan ku jiraiyo dhibta ay haysataa waa waxaan anigu geystay ilaahu dulmi aad adigu i dulmiday maaha ilaahu afcaashaada oo dhiyo dhammaanta xuma waad ka dheertahay subxaanak buu leeyahy ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu jawaabayaa markaa wixii lagu badbaadiyey nebiyullaahi yuunus inuu yahay maxay tasbiixda ilaahay fii suurati saad ku tilmaamaya haddana falowlaa annahu kana min almusabixiin lalabitha fii baطnihi ilaa yowmi yubcahuun baa ilahay yihi falowlaa annahu kana min almusabixiin haddii lala-yahay baa ilaahay leeyay markuu dunida joogay ama nabadda qabay ama caafimaadka qabay haddaanu ka mid ahayn kuwa tasbiixsada kuwa rabbi u tukadee tasbiixsada haddaanu ka mid ahayn lalabitha fii baطnihi ilaa yowmi yubcahuun halkaasaan ku ciqaabi lahaa baa ilaahay leeyay inta laga soo saarayo idan sababu najaati waxa uu ku badbaaday ee ilaahay subxaanahu wa tacaala ku badbaadiyey waa maxay waa inuu ahaa min almusabixiin idan kurbadaa lagu faydaa ayan kaanat kurbo ku haysato oo dhibaato ha noqoto oo jasadiya jidh ahaan kuu haysata
ama ha noqoto mid laab ahaan ku haysato nafsiya psychologically problem ku haysta oo aad xamili kari lahayd oo qaadi kari lahday waxa lagaga badbaadaa inaad tasbiixdaada badisid bale qur-aanku wuxuu inoo tilmaamaya inuu xidhiir ka dhaxeeyo inshiraaxu sadriga qofku inuu farxo laabtiisu ballaadhato inuu ridaa dareemo iyo tasbiixda in xidhiir ka dhaxeeyo ilaahi subxaanaه wa tacaala nebiyullaahi moxamed wuxuu tilmaamay in laabtiisa loo sharxay alam nashrax laka sadrak nebi muuse waa ku ducaysanayay rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani ilaahu laabtayda ii waasiciyo ii sharax cidhiidhi hay dareensiin ilaahay nebi moxamed wuxuu u tilmaamayaa markaa siduu laabta ugu sharxoomayso siday tay wa min waraa'ihina innaga fii suurati طaaha ilaahay wuxuu leeyahy faصbir calىa maa yaquuluun wasabix bixamdi rabbika qabla طuluuci الshamsi waqabla guruubiha wamin aanaaءi اlleyli fasabix waaطraafa الnahaari lacallaka tardaa baa ilaahay yidhi waxaa ilaahay leeyahy sabir oo tasbiixso oo tuko oo cibaadayso waagu intaanu beriyin iyo gobolku intaanu dhicin inta ka dhex leh iyo habeenka gobol ka mid ah iyo daclada maalintii wakhtiyada salaadaha iyo cibaadaadka la sameeyo o dhan aayadda waa soo hoosgelaya intaaba tasbiixsaa la yidhi maxaad helaysaa markaa lacallaka tardaa baa ilaahay yidhi kay tardaa si aad raalli ahaanshiye u heshid idan bayna alridaa watasbiix bay aayaddan isku xidhaysaa iyana qofku hadduu rabo cidhiidhiga nafeed inuu ka baxo warwarku inuu ka dego inuu ka mid yahay tasbiixdu waxa ay ku degto waana wax la faray qofka muslimkaa fii xayaatihi kulliha ama fii yowmihi wa leyli intaan cadceedi soo bixin intaan cadceedu dhicin habeenka gobol ka mida maalinta qeybteeda hore maalinta qeybteeda dambe intaba aayaddu waa tilmaamaysaa culamada badh baa waxay yidhaahdaan tasbiixaha waxa ugu weyniba waa salaada waayo 7 meeloodoo salaada ka mid a la tasbiixsadaa salaada ka mid a sida ogeed baa ilaahay wuxuu qur-aan ku tilmaamaya fii buyuutin adina allahu an turfac wayudkara fiiha smuhu yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal waxay ku fasireen yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal ilaahay loogu tukanayo oo lagu tasbiixsanayo gelin hor iyo gelin dambaba waayo waa shaqada ugu badan ee uu qabto qofka maxay salaada tukanaya waa shaqada ugu badan ee laga rabo dadka masaajidda camiraya inay sameeyaan xadiidkii mucaawiyata bn اlxakam nin baa soo galay masaajidka iyadoo la hadla buu ogaa salaada waagii hore hadalkuna uu iska banaanaa adigoo iskaga jira haddii midi kula hadla waad iskala hadlaysay dabeetana qur-aan baa soo degay tilmaamaya inaan hadalku bannaanayn kadib nimaan waxba ogeyn baa soo galay salaadiyo lagu jiraa midixin dhisay dabeetana alxamdu lilah ayuu yidhi waa la maagay marka raggii salaada kula jiray baa isha ku wada gubay ama waa loo sacbatumay waa loo tilmaamay inaanu waxa kani waxuu sameeye ahayn hakaladkum ummukum buu yidhi markaa hooyadiin idinka goblantay maxaa isha igaga gubaysaan dabeetana waa loosii tilmaamay inaanay saas saxayn salaada markii laga baxay ayuu nebigu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam dabeetana wuxuu leeyahy fawallaahi ima dagaalin oo ima weji tubin oo ima maagaynin qof wax sameeye igama dhigin weligay ma arag buu leeyahy macallin ka fiican nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam intuu ii yeedhay buu wuxuu igu yidhi buu yidhi ina hadihi الصalaaة laa yasluxu fiiha shayء min kalaami الnaas warniyahow salaada gudaheeda dadka warkooda wax ahay uma suubamaan ee waa maxay inamaa hiya الtasbiixu wالtakbiiru wa qira'aة اlqur'an buu nebigu ku yidhi salaadu waa tasbiixaat iyo takbiiraat iyo qur-aan la akhriya buu nebigu ku yidhi calayhi الsalaatu wasalaam sidaa awgeed salaada waxaa ka mid ah allahu akbar markaad tidhaahdo tasbiixaad baa lagu furtaa subxaanaka allahuma bixamdik sowt kama mid ahaa tasbiixda lagu furto tabaaraka smuka watacaala jaduka walaa ilaaha hayruk waxaa kaloo ka mid ah subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah waxaa ka mid ah 3 jeer in la yidhaahdo
tasbiixaat iyo takbiiraat iyo wax la mida kuwaasoo dhami waxay yihiin maxay iftitaaxiyada salaada lagu furto waa nooc ka mid ah waxaa kaloo ka mid ah salaada marka la rukuucsanya maxaa la yidhahdaa subxaana rabbiya alcadiimi wabixamdih ama subxaanaka allahuma wabixamdik iyo wax la mid ah marka la sujuudsanya maxaa la yidhaahdaa subxaana rabbiya alaclaa wabixamdih iyo wax la mida tasbiixaad la mida qur-aanka markaad akhriyayso ee salaada tukanayso haddaad aayaatu tasbiix aayad ka mida soo marto waa la tasbiixsadaa imaamkaagu hadduu qaldamo ama shay qalati uu ka dhaco salaada maxaa la sameeyaa subxaana allah baa la yidhaahdaa haddaanad faatixada aqoon aad iminka islaamtay ama aanad hore u aqoonin maxaa la sameeyaa halkii faatixada tasbiixaad baa lagu bedelaa subxaana allah alxamdu lilah walaa ilaha illa allah wallahu akbar ayaa lagu tukadaa halkii faatixada ayaa lagu bedelaa waa 7 meelood bay yidhaahdaan culammadu iyo salaada ka mid ah oo 7daba la tasbiixsado waxaan leenahay ma marka dhibtoo quraba tasbiixaadku maya cagsigana waa loo adeegsadaa bini aadamku hadduu nimco helo wuu kibraa nimcada bini aadamku kibir buu ka qaadaa ama tacajub iyo isla weyni dunida maanta aynu ku nool lahay maalmihii la guulaystay aad baa loo faanaa waddan waliba maalintuu madaxnimada qaatay ama xornimo qaatay ama kan qaatay maxaa la sameeyaa isticraad alquwa dowladda iyo dadku waxay xoog lahaayeen baarayd baa la maraa askar baa la mariyaa ciidamo dowladda xooggaday muujisaa bini aadamku inta badan afraaxda wuxuu ka dhigaa meel uu xooggiisa muujiyo ilaahay subxaanaه wa tacaala wuxuu barayaa nebiyullaahi moxamed calayhi الsalaatu wasalaam iyo wa min waraa'ihi اlmuslimuun markaad guulaysataan ama nimco heshaan ama badhaadhaysataan kibir ma jiro ee tawaadacu lilaah ilaahay baa idiin hiiliyeye ilaahay isu dhuldhiga saa daraaddeed baa ilaahay wuxuu u tilmaamayaa shaqada ugu fiicane la qabtaa inay tahay maxay tasbiix إida jaءa nasru اllahi wاlfatx wara'ayta الnaasa yadkhuluuna fi diin اllahi afwaaja markii hore waxaa la tilmaamayay markuu maka joogay ee jabay ee laga xoog batay ee la aqbali waayey ee cidhiidhigu haystay wuxuu samayn lahaa tasbiixsaa la yidhi markuu maka ku soo galay isagoo 8,000 oo askari wata oo reer maka isdhiibeen oo uu meesha oo dhan ka taliyey ee dowladda islaamiga calankeedu ballaadhay ee reerihii iyo qabaa'ilkii ka soo horjeeday wufuud ay bilaabeen reerin loogu yimaado reer walba isagoo odaygiisu hor kacayo ayaa ilaahay nebiga la hadlaya calayhi الsalaatu wasalaam iyo saxaabadii waxaa la leeyahay إida jaءa nasru اllah wاlfatx haddii ilaahay guushiisu idiin timaado iyo furashadiisu oo wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin اllahi afwaaja oo aad aragto dadkoo diinta usoo gelaya koox koox awal midhmidh baa lala'aa maka qofkii islaamaa la tumayey iminkana waa koox koox iyo bulsho bulsho haddayd aragto dadkoo diinta saa u soo gelaya baa ilaahay yidhi maxay qabo ma faanfaan baa la yidhi oo kibir markaa oo sheego raganimadiina iyo xooggiina inaa ku meel marteen maya ilaahay wuxuu leeyahy markaana waxaa samaynaysaan fasabbix bixamdi rabbik wastakfirhu ilaahay subxaanahu wa tacaala u tasbiixso adigoo ku dheehaya mahadnaqiisa weliba dunuubtiinni ina ilaahay idiin qabanin iyo gaabiskaa diinta ka gaabiseenna istikfaar kala kaalaya baa ilaahay leeyahy